anu meel laga xirnimada hiin baradunu meelaha ay qoraana kala meel isku garaacay. Halo Kamal, ninki walaalwan heshiinay inta isku nimaanay, halkii waan isku nimaanay, ninki waan heshiinay, lacagtii u ogolaaday, intii aan isku ogeyn u ogolaaday lacagtii. Marka Asma u sheego, anoo mashquulsanay ma garanaysaa, intaa adigii Asma dhameed. Saaxiib Cabdallow, hanti dhowrahayga waxaan u dirsaday laba tigidh, sawir ugu soo jaro. Waa tigir jabuutiya. Waaw, ii soo jaray. Waxaanan u duulay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Kabacdi dhakhtarkii aan u socday waan tegay. Waxaan warbixin kobankaaga haya odaygay Cabdiqaadir ee dhintay. Allah uu naxariistay ininkiisii oo maalin dhowaan shil galay. Kabacdi markii aan wareystay, wuxuu ii sheegay in shilka ka hor inay soo qaraacday xaaskiisu. Hadda uu fiican yahay. Dr. Indhaha ayaa xanuunaya. Madax ayaa xanuunaya. Shaydaanka iska naar waxba nagun miis insha Allah waa caafimaadaysa. Cuncunkana waxa keena indhahaana ku qalinaya weed. Hadaad talooyinka soo socda qaadato si fiican baad u caafimaadaysa waanad raysanaysa insha Allah duu leedahay. Talooyinka soo socda marka isku day inaad qaadato. Wax dhaqdhaqaaqa ha sameyn madax dhulka saa kuugu yaalo 8-4 saacadood ka horna waxaan biyo cad hayn macabi kartid insha Allah caadi baan noqonaysaa. Alhamdulillah operationkiina waa ku guuleystay. Iska waran xaaladada caafimaad oo sidee maalintii waxaan kaaga tagay iyo indhuhu cuncun badan ku leeyahay madaxuna xoo ku xanuunayo xaaladadu ka sidee tahay ma dhaanta sida hore. Doktor caafimaadkayga aad iyo aad u fiican. Ma raacday talooyinkii aan kuu sheegay habraacii caafimaadna si fiican ma u qaadatay? Ha doktor. Hadaa maanta waxay noqon doontaa insha Allah maalintii aan indhahaaga dib kugu soo noqon lahaayeen waxaan noqon doontaa in indhihiisa qabo insha Allah. Waxaanu ku bilaabi doonaa bisinka eebbe. Hadda waxaan marayna step 2 ugu dambeeyay aad indhaaga ku heli lahayd
marka wax dhaqdhaqaaq ah muujin indhaha aan kala qaadin ilaa aan ka jiraado furindaan. Ayuu doktor. hadda kala qaad iskunada inaad ayar ayar u furto adoo indhahaaga taxadiray. Indhahaygiina waa ay soo noqdeen. Doktore, doktore, waxaan arkay alxamdulillaah. Doktore, doktore, fariiso, fariiso, isteji. Dadkii aad u baad aan ka kacay dukaan. Doktor waa maasa qallay. Si fiican buu xumaarta. Ha doktor, alxamdulillaah. Akimi, horela. wa ma horo aan nimal lahayn ba ridu waxa soo kaxay islaabaalkii muxiyo xiyana wuxuu igu roo mashquulsanahay waxaan la hadlay hay hay asma kamaal walaalood ugu hawshii inta naga soo martay sax inaan hawshaas anigii xiyo aad bay horto ma sha Allah waa waan caawisay lacagtii ugu badnayd aan siiyay sax ninka saan khadka uga saari lahayn oo nidi lahayn ha aad bin ugu adkayd sax tarad bin dinno waa ka baxnay magaalada oo xaqaa furta u kacnay oo xitaa wan inaan la arkay iyo xasan wan diiday sax hawshuna deewadiga arkay in keenay gabagabta intii ugu dambeysay adiga gacantaada ku jirtaa sax marka hawshana inaan ka soo dhameyno sax ayaa loo baahay hey kam ha hala kamaal walaal horta degdeg iska daa horaan kuugu sheegay sax ha degdegi ridwaan imi gaay boqolkiiba kantan imi gacantaada ayuu ku jiraa saaxiibkeen imika aan dinika aan khadka ka tuureyno Ridwaan iyo dadka kaleba inay ga shakeeyeen ilaa xaqooda keenay gaari waa in maalin bar u yimid Ridwaan aniga iyo saaxiibkeen waxaan ku lacag buu ii diray wixii oo la halka ka keenay saaxib abdullah halka waxaan ku soo noqday anigoo farxadii la qiyaasi karay ka bacdi waxaan arkay gurigi oo hortaagin gaariga saaxibkay kama markaan galay washmaankii ayaan way xaggaasaan u qararay hadana xaggaan u qararay warmaanta waxa gurigi ku dhacay waa sidee daba qasrankayga ayaa isugu halka kala joogta xaggi sar horan gudaha u galay waxaan arkay kaba meesha yaalla
in yar ka bacdi markaan socday haddana waxaan arkay garan waxaan u dhaqaaqay dabaqa sare ee guriga ka bacdi waxa iga soo baxay waxaanan ka filanayn saaxiib markii aan arkay kamaal iyo xaaskayga waan dili karay waanan awoodin inaan xabad ku dhufto laakiinse waxaan doonayaa inaan ogaado xog inta ka sii badan waxaanan ogaaday in aniga lacagta loo socday hantideyda aanan meesha ku haysan waxaasa wixii intaa ka dambeeyey waxaan ku matalay indhool si aan xogta intaa in ka badan aan u ogaado dhacday inay asmiye haysatay indhoole weli sidaan ahay ay maalin ayay iga garab tagtay moobilkayga bacdi waan soo qaaday kadib waxaan ogaaday in ay hal amooro maahay laba amooro ay leedahay labada amoorana cod kale mayahayn waxay ahaayeen labadaydii saaxiib ee igu dhowaa kamaal iyo xiyo waxaad ii garaacdaa maamulaha bankiga mekanimiga gacanta ku hay kaygimuna hay dabana kaygan u baahnaay anaa ku soo qaada okay hoo waan ku wacay rabku jiraay kaa gacantaada saarad way dhigta asma walaal kamaal ma la socota hawshii aad ii dirsatay inaan raggii soo helay kamaal raggani maya rag hawshan ka soo baxay oon ku aamino raggani waa rag soo takhasusay shan sanadood waxaan mooye wax kale aan qaban jirin sax waana rag caanoo la garanayo bacdeen boqolkiiba labaatan bay yidhaahdeen balka warar sax boqolkii labaatan soo ma aha ana tooban ugu daray boqolkii soddon ayaan ka dhigaya yaa boqolkiiba soddona kamaal ma ciyaar ciyaar bay kula tahay hawsha aan qabsanayno ayaa waxaan ka weyn lacag yar maxay tartaa really idhegayso talabaad nimankan hadhow toole si aan inaga raadkeenna loo soo helin oo naloo soo dabagelin sax nimankan hadhow toole markaan danaheenna ka dhammaysano ee waxaan doonnay inoo qabtaan iyagana bambad ugu xidhasaa gaadhigooga habala waayda ra'yi fiican abdikale ma waxay rabtaa inaan jeel ku urno inaga nala soo qabto xaqiiq baad ka hadashay sax saas isku samaynaynaa iyaga laftoodaan ka dhex bilaabaynaa sax iyagan ka bilaabanaa waay saasaa inoo ballana sax imika xageed xaggan baad u socotay soo maa xaggan ma ku sii yar dhigaa halkaas ka sii yar cashaynaya mudane adaa yeedhay mudane ha maxamed anaa ku yeedhay haye waxaanan ogaaday inay xaaskii guriga ka saartay haye oy banaanka ku bixisa haye kabacdi aniga ayaa kusoo waco ku yeedhay haye waxaanan kaa doonayaa inaan ka wada hadalno dana labadeen inoo kaa waye mudane ma garatay mudane adiga ee buuge aniga ayaa isticmaalay indhahaygana way soo noqon dadaadii aan qaateed maalintii ii sheegtay dartood ayay indhahaygu soo noqday mudane waan kuu duceeyey si ay indhahaagii dib kugu soo laabtaan waa alxamdulilah hadday indhahaagii dib u soo laabteen oy sidii hore ay kugu soo noqdeen ood mahadsan tahay maalintii kabacda aad talada isiisay waxaan tegay dalka jabuuti xaaskayga been ayaan u sheego waxaan ku yidhi miy ayaan u baxaya halkaa ayaa operation laygu toosay